kadani waxay ka dhacday tuulo ay ku dhalan jireen gabdho ka duwan gabdhaha caadiga ah gabdhahaas oo ku dhalan jiray af aanan ahayn afka bini'aadamka una eg afka xayawaanada dulka ah afkaas oo ah mid aad looga cabsado sidoo kale magaalada joog gabdhahaas ay faquuqi jireen waxayna dadka magaalada degan ay aaminsanaayeen in gabdhahaas haddii ay u tagaan naag sixiroolad ah oo degan geeda ku yaallo bannaanka magaalada inay gabdhahaas noqonayaan free ama ay noqonayaan sida gabdhaha caadiga oo kaleeto balse amarada laga rabay ayaa ahaayeen kuwa aad u adag oo gabadha waxaa laga rabay inay baxdo ayna u tagto naagtaas sixiroolada ah marka hore waxay bixisaa oo waxay qaadanaysaa faynuusteeda weliba xilli habeen ah waxay tegaysaa geeda dhaadheer hoostooda waxayna qaadanaysaa macmacaan afkeeda ayayna gelinaysaa waxayna hoos seexanaysaa geed ay degneyd naagtaas sixiroolada ah kadibna naagta sixiroolada ayaa u imaanaysa gabadha afkeeda ayayna kala baxaysaa macmacaanka wayna cunaysaa balse haddii ay gabadha ay dhaqdhaqaaq muujiso ama ay indhaha kala qaado waay u dhammaatay oo halkaas ayay ku dilaysaa oo sixiroolada waxa ay moodaysaa gabadha inay dhimatay balse haddii ay dareento inay nooshahay halkaas ayay ku dilaysaa oo bartaas ayay ku dilaysaa waxaa jirtay gabar lagu magacaabay jiya oo degan magaaladaas waxay ahayd gabar ku dhalatay afkaas cajiibka ah sidoo kalena guurka uu aad uga daahay gabdhihii ficid ahaana horumar hore la guursaday waxay ahayd gabar aad uga murugsan arrinkaas maalin maalmaha ka mid ah ayay ayada u tagtay ayadeed ayaan uga sheekaystay kadan waxayna ku tiray arrinkaas waa arrin adag wayna ogaataa mana jirta gabar kasoo laabatay horta mana u maleynaa adigina kasoo laabanaysid jiya waxay ahayd mid aad u rabta arrinkaas inay samayso waxayna go'aansatay in isla habeenkaas ay fuliso arrinka waxay soo qaadatay maamacaankeedii waxa ayna soo aaday kii iyo geedihii cabsida ahaa ee ku nooleyd naagtii sixiroolada ahayd aad ayay u cabsanaysa dhidid aad u tira badanna ka da-ay iyada waxayna ahayd mid aad uga cabsanayso waxay hoos imaatay geedkii sidii caadada ahaydna waa ay hoos seexatay waxayna afka gashatay macmacaankii waxay ahayd xilligaas mid aad u cabsanaysa balse cabsideeda waxaa uga darneyd afkeeda inuu soo laabtay iyada oo ay caadi noqoto wax yar kadib markii ay meeshii jiiftay gabadhii waxa ay maqashay qosol aad u cabsi badan oo ka imaanayo geedka korkiisa waayo cabsatay cabsi aad u daran waa ay dareentay balse awalba waa ay ku xeebtamaysa cabsidan waa kama aysan cabsanin waxaana geedkii kasoo degatay naagtii reer aakhiraadka ahayd ama naagtii sixiroolada ahayd waxayna u soo dhawaatay gabadhii wejigeeda si ay uga cabsiiso waa ay ku qaylqaylisay si ay u tijaabisay inay gabadha nooshahay iyo in kaleeto balse gabadha dareemaheeda waa ay ka adkaatay ismana aysan dhaqaajinin wax dhadhaqaaqna maysan muujinin iyadoo iskaligtay wax mayd ah oo rabtay inay khiyaamto naagta reer aakhiraadka ahayd naagtii ayaa soo degatay waxayna bilowday inay afkeeda kala baxday macmacaankii ayna cunto waayna ka cuntay macmacaankii gabadhii markii ay soo kacday dhahna ay soo kala qaaday ayna fadhiisatay waxay aragtay in wejigeeda u soo laabtay balse saas maysan sii ahaanin iyada soo qaybta labaad ee sheekadan sidoo kale saqda dhexe ee habeenkii ayaa waxaa si kadisa loo soo garaacay albaabka in lagu magacaabo harish harish markii albaabka garaacaysa maqlay waa uu naxay indhaha ayuuna soo kala qaaday waxa uuna fiiriyey saacadda waxa uuna arkay inay tahay labadii habeennimo amaba sideed saac oo habeennimo wuxuuna isweydiiyey yuu yahay qofka xilligaan albaabka ku soo garaaci karaa aad ayuuna u naxay waa uuna jereeyey isagoo aad uga naxsan albaabka qofka garaacayo iyo qofka uu yahayba waxa uuna soo qaatay faynuustiisa waxa uuna soo aaday dhankii iyo albaabka waxa uuna furay albaabkii waxa uuna arkay wax uu aad ula fajaxay waxa uuna arkay gabadhiisii uu labada sano la'aa oo albaabkiisa taagan waa uu aamini waayey aad ayuuna u naxay xitaa wuxuu awoodi waayey inuu la hadlo gabadhiisii yareed wadnihiisana wuxuu bilaabay inuu aad u garaacmo wuxuuna arkay inay tahay gabadhiisii labada sano ka horeeya ugu dambeysay ee lagu magacaabayay seema waxayna ku tiri aabe hadda waad ujeeddaa waan fiicanahay hadda ilkeygii dhaadheeraa ee foosha xumaa waa soo waayey waxaana iga soo dabiibtay naagta sixiroolada ahayd dadka waxay sheegayaan naruutooda ay ahayd oo naagta sixiroolada ah waa ay dabiibtaa ilkahaas cabsida ah marka aaba halka dib aa ka walwalin guurkayga anigana waa u jeeddaa inaan aad usoo fiicnaaday soona qurux badnaaday mana loo baahay inaad walwashid ninkii harshaa wuu yaaban yahay wax u dhahayuuna garan la'yahay gabadhii waxa ay fiirisay dhankeeda midig waxayna aragtay sawirkeedii oo lagu dhirjiyey ubax wayna yaabtay waxay u dhahday aabe maxaa dhacay sawirkeegi maxay tahay sababta wax loogu dhirjiyey sida qof dhintay oo kaleeto hal mar ayaana socday subaxdii markii ay soo kacday ayuu aabaheed bilaabay inuu u sharaxo wax walba wuxuuna ku yidhi dadka tuulada ayaa waxa ay dhaheen gabadhaadii waa ay dhimatay laba sano ayaana kaa soo wareegatay meel walbana waan kaa raadiyey
balse kuma aanan arkinaabo wuxuuna ku yiri waxaan islahay gabadhaadi waa ay dhimatay sida gabdhihii horeba u dhinteen gabadhii seema ahayd aheed ayay u yaabtay waa ina aamin weysa waxa ay maqlayso waxayna ku tiri aabe laba sano ka hadlaysid maxay tahay shalay uu maageedka hoos jiiftay maantana waa kana maxaa khaldan naagta sixiroladana waa ay soo duwaysay aabihii ayaa ku yiri maya aabe ma ahan laba maalin ee waa laba sano koor ayaa nagu kaa dambaysay oo laba sano ayaad soo maqneyd waxauna ku yiri waa inaan ayada aadnaa ayada waa qofka keliya ee og xaqiiqada geedkaas hoostiisa ama wanaagtaas sixiroladda ah waana qofka keliya ee tuuladan ku nool ee si fiican u og xaqiiqada geedkaas ku qarsan waayay soo baxeen waxay soo aadeen ayayadood oo deganeyd meel ka yar baxsan magaalada waayna u imaadeen labadoodii oo isla socda gurigeedii ayayna u soo galeen iyadoo weliba kursigeeda ku fadhida markii ay aragtay gabadhii seema aheyd waxay bilowday ayaday inay iska oyso seema iyo aabaheedna waxay ahaayeen kuwa aad waxay amar bilowday inay iska dirtay dhanteeda ayna qadato hawo iyaku waxay ahaayeen kuwa fiirinaya iyada la yaaban ninkii haarshayan wuxuu yiri ayay maxaa kugu dhacay maxaad la ohyeysaa ayaydii ayaana waxay tiri qanadadan oo dhan dadku waxay dhahayeen qofkii geedkaas hoos seexda dib uguma soo laabto sixiroladda ayaana ka haysata balse markii aan arkay seema laba sano kadib ayaan waxaan ogaaday in wixii aan aaminsanaa ay ahaayeen wax sax ah waxay noogu sii dartay in haddii uu qof u seexdo geedka hoostiisa ay soo gelayso ruuxaanta naagta sixiroladda ah ayna ka baxayso qofka kale ee markii hore ku jirtay qofkii ee xalay meesha jiifan waxa ay ahayd jiya waxa geed ka soo deganayn waxa ay ahayd seema ruuxaantii sixiroladdana waxa ay sidaas ku gashay jirkii jiya waxayna ka baxday jirka seema oo seema waatan gurigii maatay hadda sixiroladda meesha saarani waa jiya waa gabadhii xalayna la joogtay seema iyo aabaheedii harish aad ayay u yaabeen waayna naxeen waxayna ogaatay seema in labadii sano ee maqaneed ay ahayd sixiroolada geedka saaran ninka harish ayaana wuxuu yiri taas wax macna ma soo kordhinayso waxaana bilaabayaa inaan soo badbaadiyo gabadhaydii jiya ahayd ee waxaa ii sheegtaa hal waddo oo aan ku soo badbaadin karo gabadhaas waanba hubaa inay jirto ayadii ayaan waxay ku tiri waxaa jirto hal waddo oo keliya oo lagu soo badbaadin kara gabadhaas aniga ma ogina saxda inay khalad tahay balse hal waddo ayaa jirto waxayna tiri in naagta sixiroolada ah aysan ka soo bixi karin geedkaas hoostiisa waxaadna isticmaashaan xalxal si fiicanna iskaga ilaaliya ayadii ayaana dhigta wax ugu sheegtay haarish haarish markuu intaas maqlo waxa uu dhahay arrintaas way hela adag tahay balse gabadhida darteed waan u samaynayaa markii ay maanta ku maqan yihiin dadka xafladda ayagoo mashquulsan ayaan ka faa'iidaysanayaa waan aadayaa meesha aniga ayaana gabadheeda soo badbaadinayaa sidaad ii sheegtayna si fiican ayaan u samaynayaa si fiican ayaan u fahmay waxna ka walwalin adiga ayeeyo ayuuna ku yidhi ninkii haarish ahaa ayadiis sidii aynu ku soo baxay waxayna soo raaceen asagay saaxiibkiis kaabil waxayna soo aadeen bannaanka magaalada saaxiibkiisii ayaana waxa uu weydiiyey meesha ay u socdaan labadooda balse ninkii haarish ahaa waxba umuusan sheegin wuxuuna ku dhahay keliya waxaan ku dhaho samee saaxiib ninkii kaabil ahaa ee saaxiibka haarish ahaa waa u yaabay balse waa uu iska aamusay wax hadalana kumuusan soo celinin saaxiibkiis wayse soo raacay waxayna imaadeen meel meydka dadka lagu kareeyo meeshaas ayna qof ka soo qaateen oo ay ka soo xadeen maysan ka soo xadin laakiin dadka meesha jooga ayay si khiyaana ah uga soo gateen iyadoo la ogeyn ninkii kaabil ahaa ee haari saaxiibkiis ama uu yaaban yahay meydka ayay soo qaateen waxayna soo gashteen gaariga gadaashiisa xaggii ayna ku soo xirteen wayna soo raacay waxayna soo aadeen bannaankii kore ee magaalada iyo meeshii ay ku nooleed naagta sixiroolad ahayd markii meeshii lasoo gaaray waxa uu joojiyey haariish gaarigii wuxuuna yidhi nabad aan soo bixinna meydka ninkii kaabila wuu yaban yahay wuxuuna yidhi war maxaa dhacaayo maxaad rabta inaad samaysid haarish ayaa ku dhahay isdeji marka aan arrinkaas samayna kadib geedka waxaa kasoo degan doonta naagta sixiroolad ahayd oo ku jirta jirkii gabadheeda eejiya marka waxaan rabnaa jirka gabadheeda inuu ii badbaado oo ruuxaanta sixiroolada ay ku wareegtay jirkan aan hadda wadno marka waxaan rabnaa inaan badbaadino gabadheeda way soo baxeen waxayna soo qaadeen meydkii waa ayna soo jiideen waxa ayna hoos keeneen geedkii hoostiisa sidii caadada aheedduba labadooduba waa aad ayga cabsanayeen meydkii ayna meeshii dhigeen waxa ayna afka u saareen macmacaanki waxayna afka ugu qariyeen si aan loo ogaanin in qofkan uu yahay qof caadi ama bini aadam meesha ayay ka fiirinayeen labadooda oo meesha ay ugu dhuunteen wax yar kadib waxaa meeshii kasoo degtay naagtii sixiroolada ahayd weliba iyada oo usoo socta dhanka hoose ee geedka waxay u soo dhawaatay meydkii waxayna bilowday inay ku qilqaylisa marka horeeto si iskaga hubiso kadibna qaloosha ay kaga fadhiisatay waxa ayna ka cuntay wixii afkeeda ku jiray markiiba waxaa meesha ku dhacday gabadhii jiya ahayd oo caadi noqotay aabeedaayadda uu naxay waxaun isdhaha gabadhaadii amay kaa dhibatay balse wuu siira adkeeyimana wuusan soo dhaqaaqin iyagoo u jeedaan ayaa hal mar waxaa kacday meydkii ama naagtii meydka ahayd ay meesha keeneen waxayna bilowday inay geedka si qaab daran u fuusho weliba gadaal gadaal ah iyagu way cabsadeen weliba cabsi aad u daran geedkii ayaana naagtii dib u fuushay waxaana indhaha soo kala qaaday gabadhii yareed ee jiya ahayd afkeeda ayaana taabatay waxayna dareentay inay caafimaaday waa ayna faraxday
ولسي آد آه مركي بوا سوق عدو حين اسلا ذكرية سوق آد سنة وحيبه مركي بأرقتي آبهين يو نينكي كالاتي ساحبة ضاهاين وحينا مركي بسوصارين قبل اوذي كاريا مركي بوعود هاي نينكي عارش آها اخصا آن ميشا كعررنو ديان ميشا نكسي جرنو حصول عفاني سنات الراقراتيين وفامي زلم خياني مركي بوا حيسو فولين قاريك وعينا صبحين وحيار انكي دي بوا حميشا كسو دقتينا كتير الاخرات كاهيد وحينا مركي بلاوذي ناسي آدو عبسلي وقصشو إن سوء أدن أنكي يتولد ولما مركا وحي صورنا فتي جيده أي أول كورك وإيكا جرتي وإن توس سوء أدن أنكي يتولد برسم حادعي وحان حلقة السوق راقيا قولي نين لغو مقعا بسوهاز ولما سيحوك سوهاز نايو قلقا دي مركي ومقليا قناع الباب كيسا وعونا نحي وحونا دريمي حبسي أدو دران ما داما تولد هاز إي عادك أيد إنا نلعبين كلا يسكوي معنين وقليا الباب بدا على قراعين ساعدو حي هيدا حيلي تنبي تاسو كنتينو أساقنا أدو سي عبسطو الباب كان وحو عميد أد لو قراعايو سيدا قفلا برسنايو قلاتو سوهاز أي قفكي وحووي ديي يا تاهي مركا لا يوكو علي وحودا يا تاهي بلسا هدو جواب تي ملاحين هو سويستا وحونا سوقا تفينوش ديسي وحونا سوء على دنكي إيا البابكا سويس ويدينا يا صوت وقف كان أولا هدي لأي هاي ساقا البابكي أيونا فوري مركي وها البابكا بفوري بوح واركي وح وآد وليابي آد نوقع عبصدي وحونا أركي قف سي جيدا لأن تما آد والأدير وحينا أهيد زناك وميشة تاغن وحولا داي يا تاي محان نميشان كقبان يسا حليغان اللوم الجمع من مركز وانا لقا عاموسي إلا هالمر عيناك تسحر الله دايد كسو جيستي ساقين او آدو سينحي إن دايون آدو تاقي ساقو آدو ليابن وحينا كتري ماي حصوصة تانيغا ننك باو هاد الواي هاد الواي كسو بحيواي وحينا مركا لكو علي سي ورياح عنيغا ماي حصوصة تا برتسو حاس سوا حاد الافكي ساكم سوا بحين وحونا بلابي إنو آدو ديذو وحيو سو دباتي ولبسي زائدة يساقو كسو دباتي وحينا كتري وحباها اسمع ماهين سوا حاس ماي حصوصة تا عنيغا وحكا لما يسان كلهين وحونا بلابي إنو قيليو ونا دهو وحان رون ما آهان معقول ما أهان وحن رون ما أهان معقول ما أهان أنت زوكلي يقعد لناي بس نايت سحرات هذا حكوب لا وذين يفيرتو لإيش إيه كفيرتو سدوك لنا أي إيش كسورتو يظهر له زو كمان عافينين كمان أنا ندينين هذه يا صاحب الضابة وحنا بلا وذين إيش كسيفيرتو سجا ولي بس يحوق لي ولي بقى دي هذه أتقول على رأي كفيرتو كذا لا يوع على وحنا تري كمدين دون عوا ومالك يا دم الله حيد وحنا مركب كوب لا بس إني عدي هذه أتقول على رأي أتقول أتذكر الكوب لا وذين يفيرها كجيل كليسو إلا هو كان فحي أو كدتين إذا حلقاس واحد جرينين كاليتو ولغم غعاوي مهيش ومرايي بنانك تولذا إساقو كيما ده حلقاس مغالذا علامنا كسوقات قاتي حلقاس محيي دمي حلي دمبي وعن حلقاس قاد قادي سيناك تسحر ولده حيد وقدالو قتميت مركي وحير شعود وعو مغلعات وعونا حي وعونا يري لونو قنقرا قفك حلقان مغعاق يقانو كذا شادك هاقا ويعكرا وعونا دريم عبسي آدو درن إساقونا حلمر قدال فيرنين وعونا سيري تجي وعونا لو بده هاي مربت المياه إناد اللي كلانتو وكفر حسن المياه إناد اللي كلانتو يحياب النوع حاسوك لتعام وناك رودا هيدا يا كوديسي حلقاس وحوا حل تنبي وهبين ادنا ميش ما جوجتو لا بدو او كليا هل مرايونا كداش السوفيري وحونا ارك وحو اد او نحي وحنا كوتري ما حدا عي بيادا كفر حين مي اركتيدا ما حدا كفر حويسي اركتيدا نكي ميش امركي او اركي وهو امني واي وحو ونديس كو اركايو وحنا ويدي ناكتي سيده سيدي معقول كتاي سيدي أليغا سحرولة جسمتيد سيدي هرتيد وتاغن تاي وحيكو صوفيرا سيين دا آدو عبسي بادن ولبا آهد لوغا عبسانايو سيدي وحو بلابينو آدو نحو ودنيسان آدو سكو كراحو ناك سحرولة تاها ايد ناك تي سحرولة تاهيد ايانا كو صوفيرا سيوجو آدو عبسي بادن يدو قورتيد اللي حلي حنيسو سيدو كلانا نيدا بتبتاليسو وحينو موغتاي ميد آدو عريسان إساقنا آدو عريسان waxaan ku tiri haa waa anigi weli waan noolahay waan ay kana aniga dib ayaan u soo laabtay waan ogaa inaan dib u soo laabanayo waxaan u soo laabtay inaan qof walba bedelo oo tuladan joogo manager tuudan afin doono adiga ayaan qofkii labaad oo aan dil doona waan ogaa inaan dib u soo laabanayo ayna ku tiri waxaan ku tiri waxaas maxaad igu sameeyeen sababta ii sheeg sababta aad waxaas igu sameeyeen maxay tahay hal mar ayaan gadaal u kala toortay weli si xoog ah wuxuuna ku dhacay geed meesha ku yaalay markiiba waxay soo daay xarig meesha ku yaalay qorta ayuu ka galay maadaama iyadu maalay soo saarkeedii waxyaabahaydi la yaab kalaha halkii ay una ninkii ku margaday oo lagu cayjiyay
waxaa jiray xilligaas oday lagu magacaabayo Saalax oo iskaga raaxaysanayay beer uu isagu lahaa banaankeeda. Wuxuu ahaa mid sigaarkiisa iska cabay, jawigiisana uu u degan yahay, sidoo kalena aysanba ka qasnayn. Wuxuuna si kadis isagu maqlay codad meel uu ka imaanayo uusan garanaynin. Xogoobu uu iska yara dhagatiray, laakiin markii dambe aad ayuu dareemay inuu codadkan yahay qof meelaha kalo. Wuxuuna yara dareemay cabsi aad u daran. Codadkaas waxay ahaayeen kuwa geesihiisa gadaashiisa ka imaanayo, balse ma uusan fahamsanayn. Wuxuuna hamar maqlay qof dhahayo wariya Saalax, gadaashiisa ayuu ka dareemay qofkii inuu taagan yahay. Wuxuuna yiri yaa waaye yaa waaye ayuu ku celceliyey, yaa meeshan jooga ayuu dhahay, balse qofna lama hadlin oo waa laga aamusan yahay. Waa uu cabsaday waauna jareeyey. Wuxuuna hal mar arkay naag timo aad u dhaadheer leh oo hortiisa taagan, waxayna ku tiri wariya Saalax, miyay xasuusataa aniga sidii ay ku hor fadhiisaayeen isagiina, ku tiri miyay xasuusataa waxa dhacayna, ma xasuusataa? Isaga uu hadli waaye hadalkan waa uu ku dhigay. Wuxuun aamini waaye waxa ay indhihiisu arkayaan. Waxba hadalka waxaynu ku tiri waxbaynu hadalka ugu dhigin. Dib dambe uba hadli doontid, waana maalinkii kuugu dambeysay, waxaana ku wadaa macmacaankaagii weliba inyaru aad wagaagsan. Waxayna soo baxaysay macmacaankii iyadaa markii gabdhaha afka loo saari jiray lagu qiyaami jiray ee qaybtii hore sheekada aan kusoo aragnay. Ilaa hadda dadan video like saareen, isku dayna like saartaade, waa aad umahadsan tahay. Macmacaankii ayay soo kalbixisay ninkii Saalaxana waa uu hadlilayahay oo shib ayaa u jaranba. Hal mar ayayna afkaga gelisay macmacaankii weliba si xoog leh, afka ayayna kaga gurbisay iyadoo afka ka jeexjeexayso. Afkii ayayna labada dhinac u kala dirtay weliba si xoog ah, iyada oo cidyaheeda dhaadheeraa u gelgelisay. Isaga oday ayuu ahaa naxdin iyo wadnistaag ayuu markiiba u dhintay. Habeenkii dambeeto saacaddu waa 12:00 habeennimo, waxaana markaan loo imaaday nin kale oo isagana lagu magacaabayay Dakat. Wuxuu dareemay in gurigiisa la joogo, shanqara ayuuna maqlay. Wuxuuna maqlay albaabkiisa oo la garaacayo oo laleeyahay yacaawi aabe. Waxaana gurigiisa joogtay gabadhii diyaa ahayd oo isagu adeer u yahay. Albaabkiisa ayayna soo gargaraacaysay weli si aad u naxdin badan, ayadoo soo gargaraacayso dhees aabe yacaawi. Markii buu soo booday, wuxuuna soo caday dhankii iyo albaabka. Markii hore buu soo dhufaaday, hal mar ayaa albaabka waxaa loo soo furay si xoog ah, isaga oo aanba furin. Albaabkii waa uu naxay, aadna uu jareeyey. Wuxuuna aamini waayey waxa isaga hortiisa ka socda, qofna loo kama taagin, waana cidlo. Waa uu yaabay. Gabadhaadii aabu kula hadlaysa ayuu is dhahay. Hal mar ayaan waxa kor kusoo booday naagtii sixiroolad ahayd, waayna soo gashay albaabka. Waxay bilaabday naagtii sixiroolad ahayd inay aad ugu bujisa wajigeeda xanaaq, iyadoo qoorteeda mararka dhinac u lixlixinaysay. Ninkii dhakaj ahaa waa uu hadli la'yahay, sida kuwii horeet ayuu isagana hadalka ugu dhigay. Wuxuuna iskuogiyay waxa uu isagu sameeyey. Miyay xasuusataa ayaana ku tiri sida kuwii horeba ay ugu tiri. Miyay xasuusataa wariya Dakat, aniga miyay xasuusataa? Isaga hadalka ma soo bixin isla sida kuwii horeeto, maadaama ay dhammaantood ka sinnaayeen layaabka. Wuxuuna bilaabay inuu dhaho waxaan macquul maa, mala dhici karaan, sidee ma noolaan kartid adiga, iyo hadalla noocaas oo kaleeta. Iyadii xanaaqa ayay kasii qaaday, aad ayaan u sii carootay. Gabadhii jiya ahayd ayaana maqashay codkii, waayna soo baxday iyadoo aad u cabsanaysa yaabanna. Markii aqoolka soo gashay ayay waxay aragtay wax aad u cabsi badan. Jiyaana waxay ahayd mid naagtan sixiroolada ah horey u aragtay. Markii aragtayba way naxday, waxayna ogaatay naagtan inay tahay naagta sixiroolada ahayd. Aabihii ayaa wuxuu bilaabay inuu dhaho waxaan macquul ma aan, ma dhici karto, adiga ha idilin, iska kii caafi, aniga iskumaan daynin aan ku dilo. Gabadhiidiyaha ahayd ayaa iyadoo aad u yaaban ayaa waxay bilowday inay qayliso. Waxaana dhankeeda soo aaday naagta sixiroolada ahayd. Gabadhii ayaana indha aad u cabsi badan ku fiirisay, balse waxay kumaysa dhufan, mana aysan taaban gabadhi yarta ahayd. Aad ayay gabadhii u dhididay, hal mar ayaana istaaga ka dhacday naxdin daraaddeed oo wayna suuxday. Naagtii sixiroolada ahayd waxay usoo laabatay ninkii, waxayna bilowday inay qoorsagaara ku qabato. Ninkii waa intaas waa u qaylinaya, waa u oynayaa, nafta ayaana kasii kusii dabayaray isaga. Hal mar ayaana kala tuurtay markii ay u dhintay kadib, sidii ayuuna isagiina ninkii dhakad ahaana uu ku dhintay. Subaxii markii la gaaray, gabadhii jiya ahayd waa ay soo baxday, waxayna soo aaday dhankii tuuladii, waxayna soo aaday ayeydii gurigeeda. Ayeydii dadku waxa usha sheegay jirtay gurigeeda, diyada qaybtii kalood soo daabanay, qaybta loo tumalayna inay ayeydan fahmi doontid. Waxaana isku soo raacay jiya iyo aabaheedii gabadhii kale ee sima ahayd. Jiya markiiba waxay bilaawday inay iska ooyso. Ayeydii ayaana waxay ku tiri, jiya ha ooynin, xilligan ma ahan xilligii loo baahnaa in la ooyo, ee waxaa loo baahan yahay in la fikro ee maskax la keeno. Waa in la ogaadaa sidee naag sixiroolada ah ay uga soo degatay geedkaas, waana si aan macquulka lahayn, maadaama naagaas lagu xidhay geedkaas ayay aniga xitaa ma ogi. Waxayna tidhi, markii naagta sixiroolada ah ay la hadlaysid adeerkii, waxay dhihays waxyaabaa naga fahmi waayey. Awgii waxa uu ahaa mid xilligaas dhahaayo, waxba maan samayn, iyo waxyaabaa noocaas oo kaleeta, sida inay wax og inuu wax isku ogyahay oo kaleeto. Sayba ayaana waxay tidhi, marka horeeto waa inaan soo raadinaa ama aan ogaanaa sidee keliya ma tuuladan ay gabdhaha oo keliya ay u yihiin kuwa ilkaha qalqalooca leh, maxay ragu lahaan waayeen, sababta waa inaan soo ogaanaa, iyo sababta ka dambeyso
naagtan sixirrada iyo wax ay tahay meesha ay ka imaatay wayna namdas ogaana ayeyo aabe wuxuu ahaa mid xilligaas dhacayay ayeyd abaadeerkay wuxuu ahaa mid dhacay ha idilin iska kii caafi aniga maanan sameyn mana aana ka dambeynin dilkaaga ayeyda waxay tiri waxaa jirta xaqiiqa naga daasun anaka loona baahanyahay inaan soo raadino oo aan ogaano isla markaas waxaa la soo garaacay albaabkoodii wali si xoog ah dhammaantood waa ay wada naxayeen waayna wada cabsadeen markii uu ninkii harshay albaabka furay waxa uu arkay saaxiibkiiska habilo taagan isagoo le waxaan soo ogaaday xaqiiqada dhan wuxuuna yidhi tuuladan xilligii hore waxay ahayd tuulo ka duwan tuulooyinka dariska nala ah gabdhahan waxay ahaayeen kuwo ka duwan dhammaan gabdhahaas kale ee tuulooyinka joogo maysan jirin gabar ku dhalan jirtay ilkaan foosha xun ee qaabka daran ee maalmaha dambe a lagu arkay tuuladeenna xitaa tuulooyinka kaleetu waxay ahaayeen kuwo ka maseera gabdhaheenna xitaa noo soo doontaa balse xilli xilliyada ka mid ah ayaa tuuladeenna waxaa timaad naag lagu magacaabo leena kaabil ayaana waxa uu ayadii weydiiyey weligaa maa maqashay naag la dhaho leena mana jirtay xilligeenii ayadii ay waxay tiri haa waay jirtay naag lagu magacaabo leena manan aqaan meel ay iyada asal ahaan ka soo jeeday iyo meel ay nooga timid muddo kadib ayaana si kadisa ku weynay waxaana weydiinay ninka lagu magacaabo saalax wuxuuna nagu yidhi naagta sixroolada ayay ahayd sidaas darteed waxaan ka burinay gebi ahaanba magaalada waan bakacaylinay markii aan ogaanay inay sixroolad tahay si aysan dhibaato inagu soo gaadhsiinin dhammaantood waa ay wada naxeen markii ay maqleen arrinkaas waxayna tiri dhacdadaas iyo dhacdadan maxaan iska galay dhacdadaasna waxay ahayd mid hore dhacday aniga xitaa waan yara ninkii kaabil ayaa soo booday wuxuuna dhahay haa dhacdadan waxweyn ayaa iska galay habeen hore markii saalax iyo la dilayay aniga waxaan ahaa mid meesha jooga waxaana maqlayay wax walba oo ay labadooda ku wada hadleen ninkii saalax ahaana waxa uu iyada weydiiyey dhammaantiin mana wada dilaysaa aniga khalad ayaan galay ee iska kii caafi ma ahaynina mida sameeya waxayna ku tiri haa dhammaantiin waan idinwada dilayaa waxayna tirisay dhammaan magacyadooda waxaan maqlay inuu ku jira mahesh iyo dhakaj ee ninkii kaleeto ee lagu magacaabaay suxaas waan soo cararay waxaana soo aaday dhankii iyo mahesh mahesh xilligaas wuxuu ahaa mid banaanka magaalada ku cabaaya khamri waxaana weydiiyey inay jirto naag ay horey u dileen iyaga wuxuuna ay bilaabay inuu iga sheekeeyo waxay ahayd naagtaas xilligaas uga cabsanay wax walba nooga sheegay wuxuuna yidhi waxaa jirtay naag timaaday tuuladeenna naagtaasoo aan lahayn wax dad ah mana aanan aqoon meelay ka timid iyo meelay u socotoba waxayna ahayd mid keligeed ah tuulaba tuula iskugu beddesha waxayna degtay meel magaalada ka yara baxsan waxayna maqashay inuu saalax shaqo ama qof u shaqeeya u raadinayo oo u kariya macmacaanka iyo waxyaabahaas waxayna go'aansatay inay u tagto ee shaqada ka dalbato sidii ayayna samaysay uba ay u tagtay waxayna ka codsatay inay shaqada uu siiyo waxayna u sheegtay inay si fiican u taqaano wax walbana ay u qabanayso balse cillado jira awgeed wejigeeda waa ay qarisay oo maysa tusin isaga oo waxaa wejigeeda ugu xirnaa facemas waxayna ku tiri igaraal noqo wejigeega ma jecli inaan furfuro laakiin shaqada sidii aad jeceshahay iyo sidii aragtid ayaan u qabanayaa oo macmacaanka si fiican ayaan u garanayaa sida loo sameeyo sidii ayuuna ku shaqo geliyay oo shaqadeeda ayay ku bilaabatay waxayna ahayd mid si fiican u taqaan hawsheeda oo si fiican u qabsata si fiican ayaa nooga shaqaynaysay hawshii loo diray iyada ilaa laga gaaray maalin maalmaha ka mid ah maalinkaas waxaa si kadisa uga dhacay wejigii maradii wejiga ugu xirneed waayna naxday markiiban waxay doontay maradii uu ay soo qabsatay intaysan maradii xiranin waxaa arkay cunugii uu dhalay saalax waa uuna naxay cunugii wuxuuna arkay wuxuusan weligiis horay u arkin waxayna ku tiri eedo aniga ma ku cunaayey qofni laakiin ha u sheegin waxaan ha ka walwalin aniga ma ku cunaay waxna ma kugu samaynaaye waayna qabatay waxayna rabtay inay wax si degan ugu sheegto balse isaga ma uusan waxba ka maqlin waa uu ka soo cararaayey oo waxa uu ahaa cunug yar oo ka yar 10 sano waxa uu bilaabay inuu qayliyo sidoo kalena uu ooyo waxaana soo aaday ninkii saalax ahaa waxa uuna arkay waxuu isaga naftirkiisa aad uga cabsa sadii aad nooga naxay wuxuuna yidhi yaa tahay maxaana meesha ka qabanaysaa maxaa cunugay ku dhiibay oo gacmaha uga qabatay waxaana ku tiri mudane leena ayaan ahay gabadhii ku shaqaynaysay ee qof kale maahi waa uu naxay indhaha ayuuna zaa'id u taagay wabuna soo cararay wuxuuna imaaday cunugiisii oo dhulka ku dhacay naxdin daraaddeedna dhulka ugu dhacay oo u suxayba waa u dhadhaqaajiyey waa u dhadhaqaajiyey wuxuuna dareemay inuu cunugiisa yahay mid aan banoolayn waa u naxay aadna ugu sii xanaaqay wuxuuna arkay uu xaqiiqsaday inuu cunugiisu dhintay xanaaqiisi ma uusan kontrolin waxa uu soo aaday naagta wuxuuna ku bilaabay inuu qorsagaara ku qabto isagoo dhahaayo ma ahaynina noocaha oo kale shaqo siiyo bahadii dad cunka ah waxaadna tahay sixiroolad waxaana markaas usoo galay ninkii suxaas ahaa ee aan qaybtii hore kusoo daawanay soo daawa qaybtii hore fiidiyoguna laagsaar markiiba wuxuu dhahay naagtan waa sixiroolad tuuladeen ku jirta ninkii suxaas ahaa wuxuu yidhi waa inaan dilnaa waana nagu qasab waana waajib nasaare inaan ka qabanaa dadka naagta waxay ahayd mid aad walwalsan waxayna dhahaysay bal fursad aan idinkula hadlo walaalayaal isiiya balse waa ay u diideen xitaa fursad yar oo ay iyada ku hadasho oo ay qursagaara zaa'id ay ku qabteen wuxuu soo qaaday macmacaan meesha yaalay afka ayuuna si xoog ah oga guray iyada weliba si xooggan oo uu ku qasbay afkeeda ilaa uu ka jeexay waxaana xilligaas iyaka u imaaday ninka lagu magacaabay dhakaj ee ahaa jiya adeerkeeda haddaad qaybii hore soo daawatay waad garanaysaa wuxuuna yidhi maxaad sidaan ugu gelaysaan maad iska dhaaftaan balse maysan jirin cid
kadigaysatay iyo sagawarkiisa way soo qaadin waxayna soo keenin bannaanka magaalada iyadoo intaas u inaysa qeylinaysa afkana ay ugu jiraan macmacaankii walba si xoog loo geliyay waxayna ku xireenay geed dheer oo ah geedaha qumbaha ka baxo oo ku yaalla bannaanka magaalada waxay ahaayeen saddexdoodii kuwa fiirinaya waxa ugu sii darnaa ninka suhaas ah wuxuu soo qaatay dhagax wuxuuna bilaabay inuu ku tuuro iyada isagoo dhahayo naag sixiroolad ayaa tahay mana aysan ahayn tuuladeena isku timaado si xoog ayuuna isha uga dhuftay dhagaxii oo isha ayaaba gabadhiga soo dhacday ma jirin mid ka mid a iyaga oo u naxariistay saddexdoodaba waxaana jiray mid kaleeto oo mahees lagu magacaabo oo iyaga la socday ayaas ayaana waxa uu soo qaaday waxyaabo saxriy balaay daran ah wuxuuna wejiga uga shubay basbaas iyo waxyaaba aan la garanaynin isagoo le waxaan kugu xiraynaa geedkan weligaana geedkan ma soo dhaafi doontid inta aad nooshahay geedkan ayaana xitaa ruuxaantaada ku xirnaan doontaa waxayna geedka ugu soo xireen xariga geedkii ayaana xarigii ayaana qoorta loo geliyey oo kor ayay ugu jiideen sidii ayaana maskiintii ku daldaleen oo ay ku dileen iyadoo oonan u sheegin xaqiiqada ninkii dhagajahaa ma uusan ahayd mid ku faraxsan oo waa uu ka yara walwale uu ka murugooday balse waa uu ku caabiyey wax walbaba ha ahaatay saaxiibadiisa khaladkii ay samaynayeen gabadhii markii ay sii dhimanaysay waxay tiri gabdhihiina waxay wada noqon doonaan sideedoo kaleeto waxaan ku habaaray inay noqdaan sida aniga oo kaleeto waadna ka shalayn doontaan waxa aad samayseen waa ay kasii xanaaqeenba naagtaas dhiman rabto hadalkeeda ninkii saalax ahaa ayaana wuxuu soo qaatay bir waxuuna ku tuuray xariggii xariggii ayaana soo gahay oo dhulka ayay ku soo dhacday iyadoo weli sii neefsanayso oo neefteeda ugu dambaysa ku jirtay ayaana waxay ku sii rideen godsiya iyadoo noolba u sii duugaan waxayna ahayd mid dhaheyso aad ka shalayn doontaan waxa aad samayseen waana soo laaban doonaa waana idinka arsan doonaa waana ballan iyadoo hadalkii dhaheyso ayayna sidii ku duugeen dhammaantooda ninkii kaabil ayaana waxa uu yidhi tan waa leenadii xilligaas ay dileen waxayna u soo laabatay si ay uga arsata afartooda wayna ka arsatay hadda isla afartoodiiba waxayna xilligan noqotay mid ka duwan middii hore toos xiroolad ayay isku beddeshay dhammaantood waxay ahayeen kuu ka naxay jiyaha waxay ahayd mid iska yaaban waxayna dhahday aabe wax dila ama dhibaato kumuusa geysanay maxay u dishay maxay iskaga dhaafi weysay xitaa markii ay dilaysay waxuu ku hayay aniga maanan ka qayb qaadanin dilkaaga ayada ee waxaa ku tiray caawinaadaas yar ee u caawiyey ayaa loo dilay isaga xitaa balse hadda sidaas ayay ku bixisaa naagta sixiroolada ahayd halkaas ayna ku dhammaatay sheekadii geedkii ugaarsiga fadlan waxaan kaa codsanayna haddii aad cusub tahay inaad soo dhawaato oo aad subscribe saarto sidoo kalena aad videoga qurxiso oo aad like saarto aad ayaad umaadsan tahay.